ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay madaarka caalamiga ah ee Berber iyagoo u sii jeeda waddanka Ingiriiska. Waxaana ka mid ah xubnaha socdaalkaasi ku weheriniyay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Cabdicasiis Maxamed Soomaale iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale safiirka wareega ee Soomaaliland Kaysar Cabdillaahi Maxamed iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen murwada labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan iyo sidoo kale Amaal Xaaji Miisaan oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliland ee arrimaha haweenka iyo ka hor intii aanay ka ambabixin madaarka caalamiga ah ee Berbera madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka warramay ujeeddada safarkoodan ay ugu ambabaxayaan waddankaasi Ingiriiska, isagoo tilmaamay inay ka qayb galayaan munaasabadda qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May, taas oo tilmaamay loo baahan yahay in laga wada qayb qaato xuska maalintaasi isla markaana ay weyneeyaan shacbiga Soomaaliland dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisi. Waxaan maanta u baxaynaa haddii ay baydmo aniga iyo waqtiga ila socdaa oon kusii jeedaa dalka Ingiriiska si aan ugala qayb galno shacabka reer Soomaaliland ama jaaliyadda Soomaaliland ee ku sugan ariga Ingiriiska dabaaldega sanadguday 20-aad ee kusoo wareegtay intii kuwan isku taaga Soomaaliland. Halkaasaan kusii jeednaa haddii ay noo soo gasha oo dal labaad oo noo soo gasha wiyo kalaan waa noqon marka dabaaldega dhamaysanayo inaa soo marna suuragal diga waqti muasma. Wafdigan ayaa ka hor intii aanay ka dhoofin madaarka caalamiga ah ee Berbera waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil Axmed Maxamed Hala. Waxaana ay wafdigaasi 14-kii duhurnimo ee maanta ay si toos ah uga ambabixeen madaarka caalamiga ah ee Berbera, iyadoo sidoo kale uu ka mid ahaa wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliland.